بسم الله الرحمن الرحيم غضبته ugu door karo warkeenina caa waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil umar gille oo uu aan babaxay dhinaca magaalada riyaad ee caasimada boqortooyada saudi arabia halkaas madaxweynuhu ka qayb qaadan doono shir madaxeedkii 19aad ee ururka jaamacadda carabta waxa ka furmay aqoon kororsi heer degmada oo ku aadan dhinaca biyaha dhowristooda iyo waliba khayraadkaasi oo isaga hadalka ku yaala degmada ay ka haajoonayaan gaar ahaan hanibo wadan uu qaatay nidaam isagu biyaha ugu talagalay in uu ku daryeelo oo uu ku dhowrto waxa la soo gabagabeeyay aqoon kororsigii ku aadan dhinaca la dagaalanka cudurka hargabka shimbiraha iyo kahortagiisa waxa dalka kaaba baxay ila urdiyan oo iyagu ka qayb qaadanaya ama iyagu u tagaya dalka Kenya atoobar ay ku qaadan doonaan magaalada Eldoret toobarkaas oo 3 bilood u socon doona ayaa waxa weeye mid ay isugu diyaarinayaan ciyaaraha Afrika iyo waliba ciyaaraha Olympicada ee ka dhici doona sanadka 2008 dhinaca caasimada Pekin ee dalka China السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عويس هناك سير مرويني مضانيال كسور دوادة وروحي دالكو كالي يدنك سو غارة يعاوة وركي وردن مدحوينها جمهورية دا مضان اسماعيل عمر قيلا يا وحا وكعبا بحيماتها جبوتي سغوسي جيدا عاصمة الرياض ادال كاسعود عربية madaxweynaha jamhuuriyadu waxa uu ka qayb qaadan doonaa riyaad shan madaxweedka madaxweynayaasha iyo hoggaamiyeyaasha carabeed ee xubinta ka ah ururka jaamacadda carabta waxaana shan madaxweedkaasi uu noqon doonaa mid looga hadli doono arrimo kala duwan oo ku waaweyn ay noqon doonaan arrimaha gobolkaasi bariga dhexe ku saabsan gaar ahaan dib u dhaqaajinta geedi socodka matab dhaqaaqa nabadda ee falastiiniyiinta iyo israa'iiliyiinta madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil umar geele waxa garoonka dowladaha ku sii dhaweeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ku simaha gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan dileeta maxamed dileeta iyo xubnaha golaha xukuumadda waliba gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa sanarkaasi joogay iyo mas'uuliyiin shakhsiyaad kala duwan oo iyagu isugu jira rayid iyo military madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil umar geele waxa uu riyaad hadaba ka qayb qaadan doonaa sida aanu sheegnay shir madaxweedka 19aad ee ururka jaamacadda carabta maanta saacad markay ku beegnayd 2:00 duhurnimo ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ka degay caasimadda riyaad halkaasii oo ay ka bilaabi doonaan barito hawlaha shir madaxweedkaasi waxa madaxweynaha jamhuuriyadda garoonka dowladaha ku soo dhaweeyay boqorka Saudi Arabia boqor Cabdulla bin Cabdul Aziz waxa kale oo joogay ninkale dhalka boqortooyada Saudi Arabia samaraantaasina wasiirka gaashaandhiga sultan بن عبد العزيز يوم ملها مجلة رياض سلمان عبد العزيز يولي بحقيها جود أورك شام عدا عرب عامر موسى وعشر بدعات كاسي أورك شام عدا عرب تيكدا عيا سعودي ربي جارهنا رياض ويهاي مدك صوب بيج مي مد وقتي midku soo beegmay waqti ee dalalka carabeed qaar kood ay markaas mashquulay ka jiraan sida dalalka Iraq oo adduunku u isha ku walaahayo iyo waliba dalalka Lebanon iyo waliba Soomaaliya oo sidoo kale yana xaalad baan ay ka loosan tahay waxaan arrimahaasi wadan ay noqon doonaan waliba kuwa bariga dhaxa u weyne kuwa laga hadli doono sidii markaas dib loo dhaqaajin lahaa nidaamkii ama qorshihii nabadeed ee boqorka Saudi Arabia boqor Cabdulla bin Cabdul Aziz isagu soo jeediyay ee Falastiiniinta ugu talagalay in ay nabad waarta iyo waliba dawladnimo la yaqaano oo la aqoonsan yahay ay ku heli karaan waxa hadaba uu yahay shirkaasi mid gabi ahaanba dawladda carabeed ay kaga haajoon doonaan arrimahaasi kala duwan ee aynu soo sheegnay galabta ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele waxa uu wada hadlo uu la yeeshay wakiilka iyo wafdiga ka socda sultanada Oman ee iyagu matalaya sultan qabuuska hadalkaasi ama sultanadaasi Oman waxana wafdigaasi horkacayay Fahad al-Busaydi oo isagu wafdigaasi horseedka wafdiga ka socda dalka sultanada Oman caawana waxa madaxweynaha jamhuuriyadda isla waqtigan aan joognaa lagu guda jiraa casho sharafeed uu qabtay nin isagu markaasi ah nin maal qabeen oo Saudiga u dhashay magaciisu yahay Cabdulla bin Fuhayd oo isagu ah nin doonaya in Djibouti uu maalgelin uu ku sameeyo Cabdulla bin Fuhayd al-Shukri ayaa waxa isagu inta lagu guda jiraa casho sharafeedkaasi uu soo bandhigi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda mashruucyada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee uu dabacsan yahay inuu maalgelinta kaga sameeyo Djibouti waxana qaybaha si gaar ah u ballaaran dhinaca dalxiiska oo si aada uu markaasi uga hadli doono inta casho sharafeedkaasi ay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisu ay ku guda jiraan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ku simaha golaha xukuumadda mudan dileeta maxamed dileeta ayaa waxa maanta uu qaabilay laban danjire oo cusub oo dalalkoodu ay u soo wakiisheen Djibouti
waxa kulankaasi uu ka dhacay rugta agsiitay milisareerka loo yaqaan oo uu ku yaalo xafiiska raisul wasaaruhu waxana kulankaasi uu ahaa mid uu la yeeshay hortaba danjiraha dalka Congo Brazzaville ay u soo wakiilatay dalka jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi oo raisul wasaaraha iyo danjiraha dalkaasi Congo Brazzaville ay kaga shaqeeyeen danaha labada wadan kadib waxa uu raisul wasaaruhu qabilay danjiraha cusub ee jamhuuriyadda carabeed ee Suuriya oo ay maanta markaasii uu booqasho saaxiibtinimo ugu tagay danjiruhu waxana wada hadalada ay ku saabsanaayeen wasaailaadka kala duwan iyo siyaabaha loo sii xoojin karaayo cilaaqaadada laba geesoodka u dhaxeeya Djibouti oo Congo Brazzaville iyo Djibouti iyo jamhuuriyadda carabeed ee Suuriya kadib kulankaasi raisul wasaaraha ay la yeesheen ayaa waxa danjirayaashaasi labada iyo laba kalaba ay booqasho saaxiibtinimo sidoo kale ay ugu tageen gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Arnaud Cali waxana uu yahay kulankaasi mid ka dhacay guriga ummada xafiisada ay golaha baarlamaanku ay markaasi ku jiraan waxana danjiraha dawladda Congo Brazzaville uu ahaa danjiruhu horeeyay uu qaabilay gudoomiyaha golaha baarlamaanku mudane Idris Arnaud Cali waxana uu ahaa socdaalkaasi mid saaxiibtinimo oo danjiraha cusub ee dalka Congo Brazzaville ugu tagay gudoomiyaha golaha baarlamaanka kadibna waxa mudane Idris Arnaud uu qaabilay danjiraha cusub ee dawladda Suuriya uu soo wakiilatay Djibouti diplomaatkaasi oo sidoo kale wada tashi ay yeesheen iyo wada xaajood iyo wada hadalintaba gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Arnaud Cali waxa kadibna uu dan gudoomiyuhu uu qaabilay danjiraha cusub ee dawladda Norwegian ay u soo wakiilatay Djibouti oo sidoo kale wada tashi ay yeesheen waxa ugu dambeyntiina uu gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Arnaud Cali uu qaabilay booqasho saaxiibtinimo ugu tagay danjiraha cusub ee dawladda Swiss oo isna sidoo kale ka mid ahaa afartaasi danjire ee shalay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle uu ka qaabilay waraaqahoogii aqoonsiga oo shalay afartooduba ay gaarsiiyeen wararka kale dalka haddii aynu u gudubno mashruuc loogu magacdaray Mawaari waa mashruuc isagu heer degmaa oo ay maalgeliso wasaaradda arrimaha dibadda waxana uu yahay mid soconaya sanadka 2005 ilaa sanadka 2008 waxana uu yahay mid maareyntiisa gacanta ku hayso hay'adda loogu magacdaray CEFJ taas oo ah xarunta caalamiga ah ee dhinaca tababarka iyo isweydaarsiga xagga cilmiyada dhulka waxana uu yahay mashruucaasi mid ku aadan saddex wadan oo iyaga markaas ka shaqeyn doona sidii balbiyaha faa'iidadooda iyaga loo baari lahaa samar ahaantaana loogu fur adeegi lahaa ama loo daryeeli lahaa waxana uu yahay mashruucaasi Mawaari mid isagu khuseeya saddex wadan oo kala ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti waxana mashruucaasi uu yahay mid wadan walba xaqiisa isagu uu ku talaabsado baaritaano kala duwan oo isagu ay ka raadiyaan wixii aqoon iyo cilmi ku aadan ee xagga biyaha la xidhiidha ee biyaha dhowristooda iyo weliba daryeelkooda ku aadan hadaba dawladda Kenya waxa iyadu ay ka shaqeysaa sida khayraadka habiyaha ee gaar ahaan dhulka hoostiisa jiifi ay yihiin kuwo markaas la doonayo in kor loo soo qaado oo iyada xagga sare la keeno si ay dadku uga faa'iideysan karaan waxaana sidoo kale dawladda Kenya iyana ay ka shaqeynaysaa biyahaasi iyo weliba kuwa dhulka sidii iyana loo adeegsan lahaa Djiboutina waxay ka shaqeynaysaa oo ay goobta catar lagu magacaabo ay ku samaysaa cilmiyo tijaabooyina biyaha markaasi dhulka ku jira sidii iyaga oo wixii wasaailaad ee loogu baahan yahay ee looga faa'iideysan karaayo iyada loo gaari lahaa hadda mashruucaasi waxa uu yahay mid ay qayb ka yihiin mashaariic kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo tababara taasi oo saddex dhinacba iyagu ay meel dhigeen waxana tababaradaasi iyagu ay yihiin kuwa Djibouti ka soconaya iyo weliba labada dal ee kale ee Ethiopia iyo weliba Kenya taasi oo bisha Maars iyo Abriil ee sanadkan ay tababaradaasi ka dhici doonaan dadasi wadan waxa hadda caasimada Djibouti gaar ahaan hay'adda cilmi baarista ee Djibouti ee SERD qololkeeda ka soconaya 26 ilaa 30 bishan Maars ay ku guda jirno tababar isagu ku aadan isticmaalka qalabka dhinaca soo saarka biyaha iyo weliba sidii iyada loo sii gudbin lahaa loogana saari lahaa weliba milixda iyada biyahaasi ku jirta waxa hadaba tababarkaasi uu yahay mid uu bixinayo ama aqoontiisa uu ka dhiibayo Professor Razak oo isagu wax ka bara jaamacadda Poitiers ee dalka Faransiiska ku taala isagoo markaasi sidoo kale xubin ka ah guddiga xagga cilmiga sayniska ee mashruuca loogu magacdaray Mawaari waxaa sidoo kale uu ka qayb qaadanayaa
hawlaha kala duwan ee dhinaca hidrogeology-ga loo yaqaan ee hay'adda CERD ay ku shaqeyso waxana uu yahay fadhigani maanta isagu bilaabay ee socon doona 3 maalmood amid isagu ku aadar sidii hay goobaha kala duwan ee iyagu loogu tala galay inay ka socdaan tijaabooyinka ee caatar gaar ahaan in halkaasii la geeyo wixii qalab ee loo baahan yahay tijaabaduna ay si wanaagsan halkaasii uga dhacdo hadaba waxa degmadani geeska Afrika iyada haysta dhibaatooyin dhinaca biyaha ah oo aad u weyn taasi oo ummadaha ku nool deegaanadaasi ee degmada geeska Afrika ay u baahan yihiin biyo dheeri ah inay helaan taasi oo nidaamyada kala duwan iyo siyaabaha kala duwan ee biyaha loo helayna ay yihiin kuwa saddexda wadan iyagu ay ku hawlan yihiin daryeelka iyo sidii ay u dhowri lahaayeen biyaha intaba dhinaca kobcinta caafimaadka xagga qoyska arrimaha la xidhiidha aqoon kororsii ku aadan arrimaha hooyada iyo ilmaha iyo caafimaadkooda sidii loogu xilqaabi lahaa ayaa waxa uu shalay ka dhacay qolka shirarka ee dhakhtarka dhalmada ee Daaralxanaan munaasabadii furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Saalax Buneyta iyo agaasimaha dhinaca caafimaadka hooyada iyo ilmaha Safiya Cilmi waxaa kaloo tababarkaasi isagu ahaa mid loogu tala galay in 3 bilood uu socdo ayna qaataan shaqaalaha dhinaca caafimaadka oo ka kooban 7 dhakhtar oo kuwa iyagu dhaxanunada kala duwan daweeya iyo haweene iyagu markaasi umulisa oo dhakhtarada caafimaad ee weliba 5 gobol ee dalka gudihiisuna ay sidoo kale ay qayb kaga jiraan tababarkaasi oo iyaguna ay ka heli doonaan aqoon ugu filata sidii markaas caafimaadka hooyada iyo ilmaha loo dhowri lahaa haddaba waxa aynu wareysiyo la yeelanay mas-uuliyiinta iyagu tababarkaasi soo jeed bixinayay iyo kuwa markaasi iyagu ka faa'iideysanayay intaba oo aynu wax ka weydiinay ujeedooyinka ugu waaweyn ee tababarka noocaasiya Dr. Saalax Buneyta xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo hortaba aynu wareysanay ayaa waxa uu sheegay in hindisahan cusub ee dhinaca caafimaadka kasoo jeeda uu yahay mid markaasi ka jawaabaya baahida aqoonta ee cid walba dhakhaatiirtu markaasi ay qabto ee ku aadan dhinacyada kala duwan ee caafimaadka hooyada iyo ilmaha laga fulin karaayo iyo siyaabaha kala duwan ee qoyska caafimaadkiisa loo daryeeli karaayo waxaana uu yahay ayaa uu yidhi tababarkani mid ay ka faa'iideysanayaan dhakhaatiirta sarsare oo iyagu markaasi helaya wixii aqoona ee ku filan si ay uga jawaabi karaan guud ahaanba wixii aqoon iyo macluumaada ee arrinkaas la xidhiidha Dr. Dirr ayaa waxaasna uu ka jawaabay arrimaha la xidhiidha tababarkaasi isagoo tilmaamay in tababarkani u furmay dhakhaatiirta iyagu xanuunada kala duwan daweeya iyo weliba umulisooyinku uu yahay mid la doonayo in guud ahaanba dalkani jamhuuriyadda Jabuuti haday noqoto caasimada iyo gobollada dalka gudihiisaba laga jawaabi karo baahida ku aadan xagga caafimaadka hooyada iyo ilmaha gaar ahaana la siin karo daawooyin iyo dhakhtarin wanaagsan oo iyadu ka jawaabaysa baahida hooyada gaar ahaan taasi oo si degdegana wadanka guud ahaantii howlahaasi ay uga fulin karaan dhakhaatiir taasi kala duwan ee tababarku u soconayo haddaba jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa warbixintii iyadu ay soo saartay ee dhinaca geerida ilmo hooyada ku timaada iyadu tahay mid markaasi miro wanaagsan muujisay ama natiijo wanaagsan muujisay iyadoo miraha la gaarin ay yihiin in hoos loo dhigo dhimashada ama geerida hooyada taasi oo ilaa 546,000 gaarsiisan waxaana taasi ay tahay mid tilmaamaysa in tiradaasi ay iyadu hoos ay aad ugu dhacday marka loo eego tii sanadadii la soo dhaafay iyada oo taasina laga helay tirakoobyo lagu dhaqaaqay oo sanadkii 2002 ayaa wariyay Dr. Dirr ay markaasi wasaaradda caafimaadku ay dhaqaajisay la dagaalanka hadaba ugu nuglaashaha geerida haweenka ama hooyada ayaa waxay tahay mid iyadu 3 juho ka soo jeeda oo iyadu horumarka bulshada markaasi qayb ka galeysa taasi oo dashiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geele gaar ahaan qorshaha ugu tala galay dhinaca horumarka caafimaadka ummadda dalkani jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ay halka hore arrimahaasi soo dhigayso oo mudnaanta koowaad ay siinayso munaasabada lagu soo gabagabeynayo aqoon kororsi tababar ahaa oo la siinayo dadka iyagu tababarka sii bixiya ayaa waxa uu ka soo dhammaaday maanta hay'adda INAP waxaana uu yahay tababarkaasi mid ku aadan la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka hargabka shimbiraha waxaana howlaha tababarkaasi iyagu ay ahaayeen kuwa lagu tababarayo tababarayaasha sii bixin doona aqoonta iyo cilmiga waxaana taasi ka mid a la socodka cudurkaasi hargabka shimbiraha iyo sidii islamar ahaantaasi looga hortegi lahaa waxaana uu socday min 24-kii ilaa 7-kii bishani maars waxaana soo qaban qaabisay ooyadu marka si maalgelinta ku sameysay hay'adda USAID ee Mareykanka waxaana hay'addaasi iyadu ay tahay mid cilmigaasi iyo aqoonta ay u leedahay gaar ahaan jaamacadda California ayadu u gudbisay shaqaalaha wasaaradda
beerqodal ka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dhinaca daryeelka deegaanka oo guud ahaan tood wakiilada ka socday iyagu toobarkaasi ay ka qayb qaateen masuuliyiinta ama xogayaasha guud ee labada wasaaradood ee caafimaadka iyo tabeerqodalka ayaa iyagu halkaasii u joogay waa dr salax buneyta iyo jaamac maxmuud iyo waliba agaasimaha waaxda adeega xagga daawaha daweynta xoolaha dr muuse sheekh waxaan halkaasii la gudoonsiiyay toobarka masuuliyiinta ay ku qayb qaadanayay ee dadka kale yana sii toobari doona shahaadooyin iyagu ka turjumaya aqoonkororsigaasi tababarka ee iyagu ay qaateen waxaan halkaasi siday sawiradeena tusayeen khudbad ka jeedisay haweeneyda mas-uulka ka ah wakaaladda USAID Janet Sulman oo iyadu sheegtay muhiimadda ka soo jeeda tababarkani la siinayo dadka iyaguna tababarka sii bixin doona waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay dr Yaguba Kami oo isagu ka socda ama wax ka bara dugsiga sare ee dhinaca daaweynta xoolaha ee caasimada dr Dakar ee dalka Senegal taasi oo tababarkaasi uu yahay mid ku aadanaa kahortaga iyo la socodka faafidda cudurka hargabka shimbiraha wararka kale ee dalka inagoo ku sii soconayna waxaa guddiga qaran ee ciyaaraha olambikada ee Jabuuti isaga uu maalintii shalay galabtii uu bixiyey intaa warkaasi aan u gudbin waxaa ka horeeya wararka ku saabsan dhinaca xagga haweenka iyo weliba kaalmaha iyagu ay kaga jiraan xagga kaalinta masraxyada iyo weliba tiyaatarada waxaana taasi awgeed maanta dhinaca guriga ummadda lagu qabtay aqoon wadaag iyadu ku aadan haweenka Jabuuti ama haweenkuba kaalinta ay kaga jiraan xagga masraxyada fanka waxaana hawshaasi iyadu ahayd mid u daadihinayay guddoomiyaha guddiga Somali Speaking Pen oo halkaas joogay maxamed daahir afrax iyo weliba xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD oo iyagu markaas halkaasi daadihinayay xafladda ka dhacday dhinaca guriga ummadda ee iyadu aqoon wadaag ahayd ee laga waramayay kaalinta ay haweenku hawshaasi ay kaga jiraan waana hawsha iyadu dhinaca masraxyada ee haweenku markani ay ku badnayn sida la sheegay balse markan la ogaaday inay jiraan qaar iyagu soo qoray riwaayado oo iyagu markaasi masraxa lala soo joogsaday balse haddana ayna ku badnayn bal haynu dhegaysanna markan khudbado iyo hadallo kala duwan oo laga sheediyey aqoon wadaagaasi saaka ka dhacday dhinaca haguriga ummadda taasi oo iyadu ahayd mid ay dad fara badan halkaasi hadalo ay ka jeediyeen ayna iyagu tilmaameen sida ay aqoon wadaagaasi u ahaa mid loogu guuleystay sawiradaasi maaha kuwa markan inoo diyaara balse waxaanu ku sii soconaynaa wararka kale ee dalka guddiga qaran ee olambikada ee Jabuuti ayaa waxa uu habeen shalay galabtii isagu guddoonsiiyey dhar iyo weliba ciyaaraha dhinaca ciyaaraha sportiga loogu talagalay gaar ahaan xagga orodada lix orodyahan oo iyagu uanba baxay dhinaca dalka kenya gaar ahaana magaalada eldoreed oo ay ku qaadanayaan tobabar dhinaca orodada waxaana halkaasi ku yaala goob yadu heer sare oo dhinaca orodada loogu talagalay waxaana ay isugu diyaarin doonaan ciyaaraha iyagu ka dhici doona dhinaca magaalada dalka algeria ee africa ay isugu iman doonto iyo weliba ciyaaraha dhinaca olambikada waxaan halkaasi ka hadashay caasha garaada oo iyadu ah guddoomiyaha guddigaasi dhinaca olambikada ee Jabuuti oo mar kale ku dhiirigelisay orodyahanada reer Jabuuti inay ka faa'iidaystaan fursadani iyadu ah tobabarka ay ugu baxayaan dhinaca dalka kenya gaar ahaana eldoreed oo ay ku soo qaadan doonaan tobabar saddex bilooda iyagoo oo markaasi goobaha buuraleyda ugu bixiya tobabarkaasi isla marhaantaana fursad u heli doona inay la kulmaan orodyahano kale oo barkaasi ay bal isu qiyaasaan halka kuwaasi ay taagan yihiin orodyahanada reer Jabuuti oo in badan iyagu ka caban jiray in tobabaro ay helin ayaa maanta fursadaasi iyagu kolleyba ka faa'iidaysan doona haddaba orodyahanadaasi saaka ayaa kaba bixin caasimada Jabuuti iyagu usii jeeda dhinaca dalka kenya orodyahanadaasi oo ka dhex muuqda roble buux iyo kuwo kale iyagu markaasi markana kusoo biiray kaalmaha u wanaagsan orodyahanada reer Jabuuti ayaa waxaa ay iyagu kaga faa'iidaysan doonaan dhinaca eldoreed oo kenya ka mid ah tobabarkaasi u socon doona muddo saddex bilood ah wafdigaasi lixda orodyahan ee reer Jabuuti ah ayaa waxaa la socda oo raacay caadil saalax saciid oo isagu ah xogayaha ku-xigeenka xogayaha guud ee guddiga qaran ee olambikada ee Jabuuti waxaana wafdigaasi isagu guddiga olambikada ee qaran isagu uu hirgeliyey in ay uanba baxaan dalka kenya orodyahanadaasi oo iyagu saddex bilood halkaasi soo joogi doona ayaa waxa ay yihiin kuwo u baxaya ilaa laba kun oo mitir goob buuraleya halkaas oo ay kusoo dhoweyn doonaan orodyahanada iyagu caanka ku ah dalkaasi kenya ee tobanadan tobaniyaha sane u dambeeyey iyagu orodka kenya magaciisa meel sare gaarsiiyey waxaa haddaba marka lasoo dhaafo xagga
orodada iyo ciyaaraha fududda iyana bixi doona orodyahanno iyo waliba ciyaartooyo xagga ciyaaraha tamacada ama jiidooga tenniska xagga tenniska tabalka ama ping ponga iyo tenniska caadiga iyo waliba karateega oo iyaguna isu soo diyaarin doona goobo kala duwan toobar ay dibadda ugu bixi doonaan oo guud ahaan qayb ka gali doona isu diyaarinta ciyaaraha Afrika ee ka dhacaya dalka Algeria iyo waliba dhinaca peka oo sanadka 2008 ay ka dhici doonaan ciyaaraha olambikadu ugu dambeyntii gudiga dhinaca sharciyeynta iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa bari oo bishan Mars 28 ay tahay sagaalka aroornimo shir isugu iman doona xagga guriga ummada waxana shirkaasi ka dhici doona qolka gudiyada ee golahaasi ummada waxana shirkaasi daadihin doona gudoomiyaha gudiyada sharciyeynta iyo xagga maamulka oo ah mudane Salaman Miyir Cali waxana ajendaha ugu jira qodob kaliya oo isagu ah qodobka ku saabsan qaynuunka shaqaalaha dhinaca saxaafadda hadii noqoto xagga maqalka iyo muuqaalka iyo waliba saxaafadda qoran taasi oo xildhibaanada gudiga sharciyeynta iyo xagga maamulka guud ay bari isla gorfeyn doonaan barwooyin iyo mudane ayaa warkayna caawi xagga telefishanka oo ka dalka uu kaliya ku koobnaa intaasi ayaynu kusoo gabagabeynay intan habeen dambe hadduu eebeed masaacadiinu caadi ahayd aanu siiman doono inta ka horreysa meel baad joogtaan oo aad nagala socotaan waxaan gabi ahaantii maanta ka tegayaa nabadgelyo.